kulanti wacan da wadayaal meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada warbixinada la xiriira cudurka coronaviruska oo kuwa joogto ah oo maalin walba aan idiin soo gudbino waxyaabihii ugu dambeeyey warbixinadan oo aan ku soo qaadano 10 dal ee ugu sarreysa dhinaca dhimashada iyo weliba kuwa laga helay cudurrada ayaa waxaa ugu horreeya maanta waddanka talyaaniga oo mar kale geeridi ugu badneyd la sheegay in ay ka dhalatay cudurka coronaviruska dadka u dhintay maanta oo keli ah cudurka coronaviruska ayaa la sheegay in waddanka talyaaniga ay kor u dhaafayaan 743 qof waxaana la sheegay in cudurka laga helay maanta oo keli ah 5249 qof waddanka Spain oo ku soo xiga ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen ama dhimashadu ay gaaraysa maanta oo keli ah 489 qof halka laga helay 4540 qof waddanka Iran ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen maanta oo keli ah 122 qof waxaana laga helay cudurka waddankaasi Iran maanta oo keli ah 1762 qof waddanka UK ayaa maanta dhimashadu waxa ay kor u dhaafaysaa 87 qof halka maanta oo keli ah laga helay cudurka coronaviruska 1427 qof waddanka Mareykanka ayaa lagu soo warramayaa in uu yahay waddanka maanta ugu badan dhinaca cudurka dadka laga helay waxaana dadka maanta oo keli ah Mareykanka laga helay ay gaarayaan 5860 qof halka dhimashadu ay gaarayso 69 qof waddanka Netherland ayaa lagu soo warramayaa in dhimashadu ay kor u dhaafayso 63 qof halka dadka maanta keli ah laga helay ay gaarayaan 811 qof waddanka Belgiumka ayaa sidoo kale waxaa laga helay cudurkani dad kor u dhaafaya 526 qof waxaana u geeriyootay maanta oo qura 34 qof waddanka Germany ayaa waxaa laga helay cudurkan oo dadka uu soo rito maanta ay tiradoodu gaaraysaa 2935 qof halka dhimashadu ay sii cagcagaynayso 26 qof waddanka Portugiiska ayaa waxaa maanta cudurkan laga helay 302 qof waxaana cudurkani sidoo kale maanta u geeriyootay tiro kor u dhaafaysa 10 qof waddanka Ecuador ayaa lagu soo warramayaa in 68 qof laga helay cudurka maanta oo qurana ay u geeriyoodeen 9 qof waddamada ay aada u siyaadayaan dhimashada ayaa waxa ay tahay waddanka Talyaaniga oo marba mar ka dambaysa ka sii daraya iyo weliba waddanka Ingiriiska iyo Mareykanka oo dhimashadoodu ay kor u soo kacday waxaana lagu soo warramayaa waddamada Mareykanka in xaaladooda hadda ay u muuqato mid ka sii daraysa maadaama dadka cudurka laga helayo ay aad u sii badanayaan dhammaan dadweynaha caalamka ayaa si weyn waxaa looga wada digayaa halista cudurkani uu leeyahay waddamada waaweyn ayaa waxa ay soo saarayaan digniino la xiriira in ay dadku guryahooda joogaan waddanka Ingiriiska ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada booliska ay ganaax iyo weliba xabsi u taxaabi karaan dadka lagu arka bannaanada waxaana uu amar ku bixiyey in dadku ay guryahooda ku sugnaadaan haddaba waxyaabaha keenaya in waddamada Talyaaniga iyo Spain ay noqdaan waddamada qaaradda Yurub marka loo eego cudurkani uu ugu badan yahay xagga dhimashada ayaa arintaasi waxaan wax ka weydiiyey Dr. Cunaaye oo ku takhasusay cudurrada faafa horeyna uga soo shaqeeyay gudaha waddanka Soomaaliya xilligii bariisamaadkii cudurrada faafa madaxna ka ahaa xilli arintaas waxa sababa kumaha Sid Maxamed Salaad arintaas runtii hadda ka hor baan layga wareystay waa faafaahiyey waa sheegay dhibaatada uu leeyahay cudurkan inuu khatartiisa leeyahay si degdegana uu ku faafi karo isla markaasna uu lahaa ka hortigid iyo waqtiga uusan imaan ka hor in loo diyaar garoobo laakiin meelahan uu hadda aad iyo aad u badan yahay oo Talyaaniga iyo Spain ah oo dhul ahaa sidiisaba tuurismada ay ku badan tahay waxaa keenay oo keliya Talyaaniga uu leeyahay awaamirtii ugu hoggaansamo oo uu ilaaliyo oo guryaha loo badnaado waayo Talyaaniga waxaad u malaysaa dad inaan ka shabtahano xagga fadhi gudniska inay tagaan inay wada sheekaystaan qof isxakameynaya yar taasna waxay sababtay in dhimashadooda ay u ekaatay mid aan caadi ahayn marka China laga reebo arrintaas waxay ku yeelatay oo cabsi weyn geliyey Ingiriiska markuu arkay Yurubkan ee dowladaha dariska ay yihiin inkastoo asaga hadda Yurubkii aad u malaysa inuu dalka istaagan yahay waxaa keenay arrintaas fudeydka iyo sida uu u socdo
يسيده متقانا اللوحة كمان لأيهاي أو أيجي النفط قاضي ما دام الدولة ذا هان أيين وروه مري وحق عليها يحكي تكنولوجيا ذا إسلام مركزنا أرنتوا دم كسو جب الجموعي stay home قول قاعد يجوا مركز وحواي أناين كي ولا كل هي إلا صوقته تاس أو شلايت وكبر يا أمر أوامر عد لبويك إن أرنتس أيده هلا كمان دوره رجولة أتكين دوره دتك نيكي كوحد قدبنا شرعي قللت تيكسن دور قدرك وعدعي كرتا لكن حامو قطو الدونكا جاينا لقب الله ومريكا روسكي داتكي ووينا دولدي ووينا قابكا اي هدى وحقو مضان وحادو ملايسا اني سي وقلتان تاي وايو اول هدهي مصيبة النوعانو كانت ماتو وحالي سكوهي يري جري داتكا اقوان تسار له سمايو تجابوينكا دراسات هوسانو اوغالو isla barkaasna keeno wax lagu badbaado oo umadaas looga hortigi karo inta hadda dhibaatooyinka gaartay oo san ka sii fogaan marka waxaad u maleysaa inay u calaayihiin oo arintii aad u maleysaa isku dayasho ah nin walba inuu yiraahdo laba socon karo guriyaha lagu nagaado haddii guriyaha waa lagu nagaadaya dadkii guriyaha bay wada joogan laba daraalada dadka daadooda weyn tahay oo nugul waxaad u maleysaa inay qasab ku tahay inay guriyaha joogan hadda talyaari waxaad ka garanaysaa fadhi ku tirnimadaas iyo meelaha uu marulba barbaray in la isku tago Soomaalida inaan wax ka shabahno oo hadda waxaad arkaysaa Sweden dadka ku dhintay dadka meelaha kale ku dhintay anaga 1% ah baahdana waxaad arkaysaa nambar xoog leh waxa ka dhimanaya Soomaalida marka arrimaha waa arrin loo baahan yahay in loo dhigo guulada way kara in Soomaalida dhinaca dhimashada ay ku badato marka loo fiiriyo tirada ay ku joogan wadamada Europe iyo dhimashadooda hadda heerka ay marayso dhibaatadaas waxaa tahay Soomaalida u gaar ah Soomaalida sideedaba guri uma baran joogitaankiisa waddankeenna iyo wax taariikhdi aan soo wada marnay December guri ah way ka badnaa jiray ragga waxay ka jecel yihiin inay meelahaas ka sheekeeyaan inay meelo kale tagaan inay shiishad aadaan inay meel qaada ku cunaan marka ninka Soomaaliga ku aadan Soomaalida ku nool qurbaha iyo sida loo baahan yahay in cudurkan ay u fahmaan oo looga hortago waxaa laga maarmaana in la ilaaliyo in awaamiirta takhaatiirta ay ururka caafimaadka adduunka ay soo saarayaan la qaato meel allaala meeshaa tagto transportation haddaad raacdo oo ay suuragal tahay markaas in la ogol yahay dhaqdhaqaaqa inaad gacmahaada mar walbaba dhaqato inaad maaska qaadato inaad gloves xirato ma garatay doctor cunay aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa aad iyo aad baad u mahadsantahay maxamed salaam